بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد سلام الله عليكم ورحمته وبركاته سلام تأكدب ليال وحين بإذن الله تعالى قادن دونا مجالس يفريو aynu ugu magacdarnay ama la magaxbaxay bara nebigaaga oo aynu insha allahu tacaalaa inta bisha barakaysan aynu ku jirno aynu wadawadaagi doonno waxaanaynu kaga warrami doonaa biidni llaahi jalla wacalaa majaalistaas ama aynu ku baran doonnaa nebigeenna calayhi salaatu wassalaam barashadaa la barto nebigeenna alayhi salaau wasalaamna waa mid waajib ku ah qof kasta oo muslimah oo waxa weeyaan ilaah iyo rasuulkiisa rumeysan ceebna waxaa ku ahaa qof kasta oo muslima inuu garan waayo nebigiisa alayhi اsalaaةu wasalaam oo aanu siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo waxaa weeyaan masiiradiisii dacwadeed ama waxa weyaan halgankiisii dacwadeed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo duruuftii faraha badnayd ee uu la soo maray diintan iyo nashrinteeda iyo inuu ina soo gaadsiiyo inaanu qofka muslimka waxba ka aqoonin waxay tahay mid ceb ku ah qofka muslimkaah majaalistan insha allahu tacaala aynu ramadaanta ugu talogalnay aaanu xooga ku saari doonaa inaynu baranno rasuulkeenna sala اllahu alayh wasalam ag shakhsiyaddiisii waxyaabo badan oo ku tacaluqa isaga waxaa weeyaan iyo taari taariikhdiisii waxa weya koriin ama dhalashadiisii sifaatkiisii calayh الsalaaةu wasalaam sifaatkiisii abuurahaaneed muuqiisii iyo muuqaalkiisii nebigeenna calayh اsalaaةu wasalaam usradiisii iyo qoyskiisii iyo dadkii ku xeernaa inaynu baranno ayaynu aad yo aada xooga ugu saari doonaa waxaynu ka dhigi doonnaa biidnlahi tacaala majaalistaasii iyo fadhiyadeennaasii kuwa koobkooban oo cid waliba ay biidnillaahi tacaalaa ka faa'iidaysan doonto ayanu ka dhigi doonaa barashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu nebigeena baranaynaana waa mid sidaynu tilmaannay waajibinugu ah وأيو وحين أغنى هاي تي لبدا أرك لبدا إسلام كو كو أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم مركا وين وقفكا مسلم كاهي وحويان وبرتو رسول صلى الله عليه وسلم تاريخ ديسي سي تاريخ نوليت كيسي وحويا سفدي سي يمو كيسي يمو قال كيسي عليه الصلاة والسلام yo sidii abuur ahaan ilaahay jala waala wanaagsanayd ee quruxda badnayd ilaaha jala waala uu abuuray waa inuu yaqaano oo waxa weyaan aanu jahil ka noqonin inuu qofka muslimkh taha jaahil ka noqdana waa mid aad yaad sidaynu tilmaanay ceebugu waxaana ay ahaayeen dadkii saalixiinta ahaa ama muslimiinta ahaa inaga horeeyey kuwo aad iyo aad ugu dadaala oo aad u barta rasuulka sal lahu ala waslamsiiradiisa

haddaynu doonaynoinan ku dayano haddaynu doonayno inaynu raacno hadaynu doonayno inan a liibaantii wayned ilah <laughs> jala waal soo dhiibay inanu wa maagta ku baaadno ku gulaysano aa innu nabigeena iosiradisabaaosidageaaaiagoo bigenalai isagoo nabigenu ahraf khalqi isagoo nabigenu sayid waladi dam ajmaciin

ilahay siduu sheegay inooga naxariis badnaa wax walba bal waxaa weeyaan si cid inooga tulid badnayn aanay jirin siduu ilahay yidhi jلa waعaلa laqad jaءkum rasuul min anfusikm caزiizu عalaيhima canidtm xariisu عalaykum bاlmuuminiin رa'uuف اraxiim sidaa awgeed ilaahay wayna sharfay ummaddan ilahay wuxuu ku sharfay kitaabkii ugu fadliga badnaa nebigii ugu fadliga badnaa diintii ugu fadliga badnayd iyagana ilakaigaumadiugu ayrka badad sawgeedwaa la gudboon qof kastoo muslim qof kasta oo dhalinya a inuuato qof kastaoowaayeliuataohlkiisa biga saa am siiradiisa yomaqaasidiisa otaihdiisii tiisii shaiga aad yo t dacwadiisabaogedigii dhea rasuuku salau amu galay inuu diintan alaaau wamashiya soo gaasiiyo isgoow wadada ku taagan

la jaan qaad shirkadda telesom maxmid waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmid soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo